மாத்து ஷேக் ஷேக் பனோஹாயா கிவர் மாய மாத்து அண்ணே ஷேக் தான் அதிக மகன் போர் கிம்பிஸ் கா மாத்து லசோ ரிஃப்ரிஃப் அமலா லே ஷேக் அலி சோ ஷேக் மர்க அனிக மாத்து ஷேக் தான் அரவா நா குபோ கஃப் அன் கசேனி அப வீடியோ இங்க சோ ஸ்மே அபாய் அபா அனிக லா வியாஸ் மர்க மகல சா ஓபர் ஹா தவ கால ஹேத மர்க அஸ்ஹாப்த ரியாக்ஷன் வீடியோ பா ஸ்மே ரவா மாத்து லக்கின் மம்ஆதி வஹாஸ் மஹை அன் மம்ஆகி வஹாஸ் மர்க ஸ்மே நவல் அக்தே ஜோக்தா கிவர் மாய اكتي جوكتا مركم ما تمع معان مجرو مركم ما حجرام كزي لكن شيش ما مجرا اديك سكن اصحابنا عمر شيش ذا نو دياريه اوكي اوكي هذا شيش ذا وش ذن جاي مركم فيديو كان بام بلاونا اون فيديان وحو كسودا خف كل دهاي جكي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وبرنامج كيني anaanta iyo ushi macalin JK oo aad mar walba ugu barateen sheekeyr official in ay idin soo gudbiso wiira wiira yerte wehelkeeda way disaaye wacad ay marane kuwii wax wadaagsadeene edebtaa ku jooge walaalkaaga waaye run ahaantii أصحابي سوماليوين فانسكيجا فاميلكيجا ميل والبا أدجوكتان باش باش إيه برواقو إينا تكونوا لاتان أيان إلهي إذن كيغبر ييا ومعلن جيكي يو إذن له وشاكير أوفيشال يوليبا برنامجك وانو يور عيلين إن رون أهانتي وانو يور عيلين إنتانا قودي قلين سسكرايبالك غنباليلك شيرك كومنتيك إنتا بوادن كينا waa tahay maanta yaa miiska inoo saaran maanta miiska waxaa ii saaran maanta miiska waxaa ii saaran nin caana aad taqaaniin misna walaalkayga ah boqorka dhac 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 waa ku gembiyey soo fadhiista maanta sheeg sheeg banoo haya gabar maya maanta waxaanahay ஷேக் தான் அதிக மகன் போர் கிம்பிஸ்கா மாந்து லசோ ரிஃப் ரிஃப் அமலா ஷேக் அலி சோ ஷேக் மர்க அனிக மாந்து ஷேக் தான் அரவா நா குபோ கஃப் அன் கசேனி அப வீடியோ இங்க சோ ஸ்மே அபாய் அபா அனிக லா வியாஸ் மர்க மகல சா ஓபர் ஹா தவ கால ஹேத மர்க அஸ்ஹாப்த ரியாக்ஷன் வீடியோ பா ஸ்மே ரவா மாந்து லக்கின் மம்ஆதி வஹாஸ் மஹை அன் மம்ஆகி வஹாஸ் மர்க ஸ்மே நவல் அக்தே ஜோக்தா கவர் மாய அக்தே ஜோக்தா மர்க மாந்து மம்ஆன் மஜ்ரோ மர்க மஹஜ்ரம் கஸ் لكن شيش ما نجرا اديك سكن اصحابنا عمر شيش ذا نو دياريه اوكي اوكي هذا شيش ذا وش ذن جاي مرك فيديو كان بام بلاونا اون فيديان وحو كسودا خف كل دها جكي جكي بالا دها نين كانتي شيك دي سانغل نانغل نو رون اهانتي ان مركات اديك انا انتي اد مقشاي وحاتري انغي انو كلناهي anagay unu kaanahay aniga ku fasiraa marka anagay unu kaanahay macnaa iga wareeji waay wad dib dambo waxyaabahan camal ma unu qoonaayo aniga macnaa maskaxdayda taasay ii sheegtay okay hadda markaad tiri aniga JK wuu caayay JK saanuu yiri JK kanuu yiri hadalladayda fasirtay baari aniga ma ku caynin aniga waa ku waaniyay ani haddii adiga ku caayo waxaan u maleyhaa meel ku qabanaysa male amaba meel ku celinayso male waa qaxe waddanka adduunya shiina ugu dambaysa iyo waxaa la yidhi iyo waxa meelahaasaa tegay laakiin anigu kaa daba imaaha leh haddii caytinkaaga rabo shaqankaa dhigi lahaa video kasta aad soo dhigtid commenti aan ka bixi lahaa laakiin maxaan u istaagay oo aan mar walba waa fiiriyaa adiga waxaa soo dhigtid ilaan youtuber aan islanahay waa fiiriyaa maasha allah tabaarakallah waxyaaba qaar anaa ka helo kamaad likiri ilaan aniga macnaha qof muku gardaroonaayo qof wuxuusan ahayn kuma sheegaayo haddaad isleedahay oshii hore kugu dhacday hadda aarso ma noqonayso aniga mar walba waxaan jeclahay youtuberyaasha in ay wax wanaagsan gudbiyaan in ay wax wanaagsan bulshadooda ay gaarsiiyaan waxyaabo badanaa lii kaa sheegay ani laakiin wax la sheega wax la shuuda ka fiican
ugu horeen aan arko markaas kadib wax waa samayn karaa laakiin aniga uma soo jeedo inaan ku cay cadowgaaga miyihi cadowgaaga hii ma ihi kuma xasdaayo kanaalkaagana maasha allah tabaaraka allah waa kanaalka ugu arcarsan waana ku faraxsanahay run ahaantii adiga ma ogid ani adiga maa ii diray aniga run ahaantii markaan adiga aan macnaha oon comediga aan kaa soo sameeyey tatuuda aan soo dhegsaday waxyaabo badan aan ku hadlay dad badanaa igu daysaday aa ku soo garbaasheen si toos aa kuu soo caayeen aniga si toos aa kuu soo macaynin saaxiib waxbaan ku tusinaya keliya aniga adiga maa ii dirsatay ninaa intuu youtuber soo fadhiistay lee life la dhahayo youtubeka soo fadhiistay uu wuxuu rabo sheegay uu wuxuu rabo uu afkiisa ka qirtay adiga inaa cuntid bal halkaan daawo su-aashaas mahaynin raashinka cunuusna maahan raashin hadda maanta oo brotiin leh oo nafaqa leh maaha raashinka cunuus cid walba waa ogyahay bulac iyo aweesi iyo sulgoosati iyo dibqalooc iyo farabadni iyo balaaya cuntaa waa tahay waad aragta soo maaha bulaca cuntaa khashaasha cuntaaga anhala cuntaa wariiriya cuntaa isku dhowya adiga maa tiri ninkaas iga jawaab meel iga saar maya jawaabta aan dhiibana ma dheera iidana ila daawo awlii lofo awlii life waxaa tidhi boqorka gambiska maxaa cunuusa adiga hunguri maashiya cunuusa waxaa cunuusa dhan xaaraan waay horta adiga ma taqaanaa macnaha raashiinka ma kala taqaanaa iyo waddamada ma kala taqaanaa liilof adaan ku weydii ma kala taqaanid suq adi ahadlin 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 anaa ku siiha horta jawaabteeda iyo su-aasheeda markii dhammaysta hadal waxaa tiri wuxuu cunaa dibqalooco cunaa kanuu cunaa kidow cunaa bulacuu cunaa baranbarow cunaa absolutely meesha laga cuno ma taqaanaa taas waa waddanka shiinaha intee waa tahay ka soo laabtay marka adiga ma ay adeegsaday jawaabaha aan bixinayo waad aragtay soomaa aniga waxaan jeclahay qofkii laga gardaran yahay qofka inaan ka qabto qofka wuxuusan ahayn haddii lagu sheego aniga run ahaantii waa aan ka jawaabayaa afkayga ul ii ah marka adiga si qaldan ha u fasiranin jk wuu i daba dhigtay iyo jk wuu i caayay iyo aniga caytin kama samaysni never aniga qofka markuu qaldan yahay waa qaldan tahay aan dhahaa laakiin seen kuu dhahaa komikan kuu dhahaa hadalkayga aniga kulaal ma aha khawoobna ma aha iska qandac waaye haddaan hadlo oo adiga dhanka xumaanta aa u jiidid xumaantii kuu noqone haddaan aadna hadlo aa dhinac samaanta u jiidid samaantay noqone wax walbana waxay u fiican tahay in dhanka samaanta laga fiiriyo dhanka xumaanta ha ka fiirinin aniga kuma dhihin saanaa tahay saanaa yeele waa ku khasban tahay kuma dhihin hadalada aan ku siiyey miisaan ku noqo haddii ay micnaha xun yihiin inta a xun daadi inta fiican fiiri intaas qaado intaasa aniga waana igu filan adiga waxaa tiri macalin jeegey waa daba dhigtay macalin jeegey maku daba dhiganaayo laakiin wallaahi waxaan kuu sheegaa qofkii qaldama ani waa sheegaa haddii laiga qaadan lahaa iyo haddii laiga diidi lahaa intaba waa ku gaarsiinaa warniyo waa qaldan tahay diintaa qabto diinta baa kasoo horjeedaa maya qalad walaalkaaga hadduu galo soomaaliyo dhan waa walaale soomaaliyo dhan baa walaala eh haddaan isqabo waaye maxaa dhacay maxaa meediya usoo fiiriisanaynaa lacag maa igu siisaan aniga inaan macnaha meediya soo fiiriista aan dad u shaxtareeyo maya anaa garaystay soomaali weyn walaalahayga familkayga faaniskayga intaba inaan u shaxtareeyo qofka markuu qaldan yahay qaladkiisa haddaad u sheegto ehelkiisa walaalihiisa inta dhanba adiga macnaha waa ugu horeysaa ninka qaatana asagana ehelkaaga waxaaga dhan waa kaaga horeeya sababtoo ah waa waanis waanadii uu qaatay waanadayda oo shactarada ku jirta haddaa xumaan ka dhigto that's up to you I don't care aniga waa kuu sheegay waa qaadatay alxamdulilah ma qaadanin shukrillaahi rabbilcaalamiin xoog kuguma lihi kuma canaananayo ul intaan kuu soo qaato kuma aflagaadaynaayo qofka bini aadanka markii la waaniyo wuu qaadanaa ama uu diidaa labadaas leewaa
aniga horta haddii tayda ay ahaan lahayd waanada aan ku waani macnaha in waxaan dhihi lahaa qofkaan iwaaniyey kheyr allah siiyo walaalow waa qaatay niidaada aniga ma ogi walaalow waa qaatay hadal meeshuu ku ekaan lahaa laakiin adiga waxaa ka dhigtay habeenkii markaa jiifatid isbuuc laba isbuuc ka bacdi hadalkiia wuxuu kugu soo noqonaa remind waa soo celinay jk waa yacay jk waxbuu sheegay teeda kale bal fiiriya inaad adiga leh dadka farta isku muujinaysid adiga dadka makuu jeedaan adaad dadka isku muujinaysid waxaad tidhi haa aniga waxaa i tidhi waxaan iska qari ma qarinayaa tidhi waa soo fariisanaa saan hobbigayga waay okay hobbigaaga waay horta diinta habi ma ku jiraa oo macnaha korka wax laysugu qoro diinta maxay ka qabtaa horta markaan ku dhahay isqari ceebtaada hadday kun ogtahay kow ka qari waxa ku fiirsanaya waa faniskaaga ciyaal yaryaraa ku jiro maraa jirta lagu dhahay adiga waxyaabahan naga daa ciyaalkaa naga hallaynuysaa jawaabta aad bixisana waa hayaa macnaha ma aqaan ma ku dhihi karo waqtigaas see aad jawaabtaas aad bixinaysa haddana see aad tahay jawaabtan aad bixinaysid waxaad tidhi qarashaa iga galay fiiriyaa tidhi soomaali inaa ayaan ku caddaynoyaa jirkayga calan soomaaliya ku qoran saaxiibkii waxaas dhahay hankoorkiisii rafaad baska dhegay aas dhahay marka saaxiibow ii sheeg aniga wax kasta aan aas dhahay rafaad waaye laakiin calanka soomaaliya waa arrinku saamulinaa saaxiib calankan soomaaliga aan soo qaati maxaa ku fikirtaa ii sheeg adi hoostan waay fiirsta yaa og videoyaasha waa fiirsta marka hoostan kusoo qor morgimbiska dhee maxaawaaye calanka oo soomaaliga laakiin gacan aan koo taagayso dheh ama iskale calanka soomaaliga xataa ma jecli dheh aan fahmo aan sii galna sheekada soomaaliya haddaa jeceshahay koofidaa samaysay soomaaliya ku qoray soomaaliya haddaa jeceshahay shaatiyaa kusoo qoranay soomaali jaakadaa kusoo samaysanay aawi diinta dhee soomaaliya haddii jeceshahay korkaaga ku qor shabad ka dhiga aawi anima adiga taas igu mare waxaad tidhi markay igu yar tahay waxaa igu baxday $3,000 ya haddana wuxuu dhahayaa boor gembiska aniga waxaan waxaan marsaday waxa waaye lacagaan raadinoyaa abtiyo hataa ugaaleheed meeqa lacaga iga baxay mii dhihin laheed lacagaan raadinoysa lacagaan dhiibooyaa dheh lacag urwaanu daadiyo dheh lacagaan dhammaynoyaay dheh laakiin lacagaan raadsinoysa abtiyo beentaas naga daayaheenoo aan sii wadno bentiinibe waa isku keenosiin hobbigayga waaye $3,000 adiga haddaad caqli leedahay oo tamaam aad tahay sideed ku bixisay jirkaaga wax la macno ku noqonaya aana kaafuqaynin in aad ku xariiqdo jirkaaga kula leeyahay $3,000 ku bixisay war dad baahanaa jiro oo buushashka ka buuxaan soddon qoys min $100 haddaa siiso $3,000 aakharay kaaga horeen lahayd nebigana wuxuu yidhi salawaatullaahi calayhi wasalam sadaqada waxay cuntaa qoryaha naarta adiga wixii lagugu talagalay waa cunaan macnaa sadaqada balaayo badanay kaa badbaadini aakharay kaaga horeysaa miisaankaaga ilaahay kugu kabaa $3,000 aan ku bixiyey waxaan horta inaad liman tahay mental aad tahay markaasaa ii caddaynayso aniga waa ku waaninaa wilib waxaan kugu waaninaa ayadoo komik ah ayadoo xanaaq ah iyo ayadoo sakiin ah aan ku waaninaa ama qaada ama dhaaf that's up to you aniga dardaaranay iga tahay digniinay iga tahay wixii xun inaad iska dhaaftid waxaas adiga aad ku faanoysid walaalkayga soomaali aniga intaan soomaali kusoo dhigsaday $3,000 dad baahanaa jiro soomaaliya ku dhaqan dadaa kuu joogo u soo dhiib masaakiintaas ku quudiya dheh hadda jirkaagaad ku qoratay $3,000 haddii adiga aad rabta inaad baabi'iso how much macnaha meeqaa gelayso korkaaga haddan inaad baabi'iso weliba guarantee aanan lahayn in uu jirkaaga dhan uu ka baxay geedahan anaga waa naqaanaa korkaaga wuu gelaa ilaa iyo laftuu gaaraa okay
qofka bini aadamka waa qaldami karaa dhalinyaranimo ugu qaadi kartaa balse ha ku faanin qaladkaaga dib u qooma may laakiin haddaad dhaadaa maya hebigeyga waa aniga saanaan ku soo fariisanaa maxaa iga qaadaynaa waxba kaama qaaday laakiin garbaashka waa kugu soconaa boor gambiska alwaaniyo asdhee waan iskana qaadanaya umlena marka waanis aniga ilaa markiis markaa muqulniyo alaabtan dhaa kala jiran baa soo baxaa marka abtiyo iska jir aniga lugta jiis naga dhigan marabi marka frenka noo qawaji adigna waxdi nagdeeno adiga shek ana wadino hadda waxdiga intee kasoo galoosa acuudu billa waa kugu soconaa waxaad ku faanta maanta waxay ahayd inaad isku joog soomaali aad soo tolato koofidiisa wixiisa aad soo firiisa aad tiraahdo im soomaali markiis wasaqan waa dhaqi kartaa korkaaga ma dhaqi kartaa bro maya aniga ma ku caynaayo ma ku cambaaraynaayo hobbigaaga kama hor imaanaayo fadlan weli waanay iga tahay aniga kuma caynin kuma caayi doono soomaalinimo walaaltinimo ehelnimo qaraabanimo intaba waana la iga tahay waxaas ciyaal aan aqoonnaa jiro hadda markay ku fiirsadaan anigaa arkay cid iga hebaysanaysa macnaa been inaan sheegaa horto ilaaha ila og been ma sheegaay qalinay isu soo giirgiireen shimbir iyo waxa iyo ay ku soo dhigteen wallaahi ishaydan ku arkay waddadaas yaa u falay markii ciyaalkaas adiga gaalada hadday ka arkaan ma samayn laheen ciyaalka waa ciyaal yaryar 7h ilaa 8 waa arkay okay waddadaas oo ciyaalkaas hadda ay rabaan inay qaadaan yaa u macalina laakiin hadda aad qarin lahayd gudahan hadda wax aniga igu qoran yaa sheegi karo maya cid sheegi karta male laakiin haddaan banaysto every person waa la arkaa every person wuu arkaa marka abo wax walba waad samaynaysaa waa run dhalinyarnimaa wiili ku haysa adi macnaha in dhalinyarnimana markaan ku leeyahay waa ejka adiga hadda aad jirtid wax walba oo qaldan way saxan yihiin waa la soo wada maray laakiin sida hadda adiga aad ku sugantahay anaga kuma sugneen aniga tala iyo waana un bay iga tahay fadlan qofka bini aadanka ah oo soo fariista meesha loo yaqaano youtube ama loo yaqaano baraha bulshada waa macalin kun hadday ku fiirsato waxaa macquul ah 900 inaad macalin u noqonayso tabta adiga aad u hadlaysa kaa koobiyeynayo tabta adiga aad u soconayso kaa koobiyeynayo waxa adiga aad samaynayso inaad koobiyeynayo laga koobiyeynayo marka macalin isa sax horta dhacdhac boqorka gambiska maasha allah tabaarakallah dadka kale u gambi abo dhacdhac si ana waa ku fiirihaa laakiin haddii isku daydid leh ani inaa ii gambisid gembaran kula gadoomihaa هل عشت يا اخي هل عشت مر هاري وحا مغلي جيري هيس لا دايو عاسي والدين نينك او عشت او عزيو اسنا عذاب سعكسها ابوانا سمي الله يرحم عاسي والدين نينك عشت او عزيو اسنا عذاب سعكسها كل الصومالي واتقانا فسيرو هذا كان عاو ترتيب كاغا jawaab hadday kaa soo baxdane warkayga kulaal ma aha qaboobna ma aha khandac leh waaye aniga diyaaran u ahay haddiiba la dhihin meydka cafiya saana usoo fadhiisanaa ani hadalkayga caawo habeen dambo maskaxdaada geli fiiri siiwad hadduu kula fiicnaado walaal jir hadduu kula xumaado ii soo jawaab jk meeshaasaa ka khaldanta ay dhahay waa qaadana ani bini aadanaan ahay laakiin haydhihin waa ku faana ani waxaan kharashaa iga galay haddaa idhaadid wili challenge ay la samaynaysaa anigana ma qaadan kara challenge marka boqorka gab nacalka gabarey maanya banaanku usoo baxday kuwat anaa kugu taageersan u gambi dadka dhan
laakiin aniga isku dayna inaa ii gambisid waxaa la yidhi owlba owlaaka weyn ilmana aabbahood adiga haddaad diidid that's up to you haddaad qaadatid that's up to you aniga waxaan kuu sheegaya wanaagaaga waaye kuwaan dhega waaye waxay maqlaan geesa ma ahan waa kuu sheegooyaa haddaad qaadata alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddaad diidana lishukrulaahi alcaalamiin aan leeyahay aniga qalad haddaad gasho waa soo sheegaa qalad haddaad gasho adiga oo keliya maa hadda ka horena waa kuu sheegay qof walbo oo youtube soo fariisto oo qalad galo waa u sheegaa ilaahow muu ahaada gaalka youtube-ka iska leh muu ahaada madaxweynaha youtube-ka muu ahaada wasiirka youtube-ka qaladaa leedahay saan qaladay kuugu tahay waa dhaha maka la malameynay marka adiga please bari please please maskaxdaada deji caawo tartiib u fikir hadalkeyga falanqay wixii kaaga soo baxo jawaab iga sii waa tahay daawayaal halkaad ila socotaan waa kanaalka maclin j k oo lagu magacaabo ushii maclin j k hee sheeka yar official itis opening way furan tahay every time qofkii qalad gala inaa lacanaantana igu soo habaara soomaaliyey thankis